walaalaheena reer somaliland marar barna horaan u sheegnay maxay ahaato dhibaa ku dhacay shalay markay xoroobeen calanka ayagaa noo keenay midnimada ayaa noo keenay tabashadoodii si siyaasi in loo xalliy ahayd looma xallin kadib haddana markii 19-kii burburku yimiday ayagoon joogina la tashaday waa isku tashadeen aniga iyo madaxweyne xasan ba labadii xukuumadoodu aan hogaaminayna wadahadal aan la bilaabay ujeeddaduna waxay ahayd inaan ka qancino wixii ku dhacay dadka soomaaliyeed shala baahida isu qabeen isu qabaan waxay isu yihiin inay isku soo laabtaan meela la soo gaarsiiyo aadaan uga xunnahay briyo dhoweeday waxaa dhacaya waxyaaba aan ku fiicnayn dowladnimada iyo dadka soomaaliyeed iyo taariikhdaba qadiyadaas waa qadiyad aan geli karin campaign waa qadiyad aan geli karin mataqaanaa howlo gaara in mataqaanaa looga faa'iideeyo waa qadiyad derisku sensitive ah oo aysan fiicnan inay soo farageliyaan marka waxaan rabnaa arrinta somaliland waa national issue waxay u baahan tahay waqti waxay u baahan tahay fikir waxay u baahan tahay dadka soomaaliyeed isaga yimaadaan laga wada hadlay u baahan tahay marka waxaan leenahay iyadana cidii gacmaha kula jirtaa kala baxdo dadka soomaaliyeed shalay ayagaa isu yimiday iyagaa heshiiyey dowladda waa loo ogolyahay wadahadal inay furto laakiin weli aragti wadahadal oo ku aadan arrimaha somaliland ma hayno keliya waxaan maqalnay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ethoobiya inay isku arkeen ethoobiya ninka la yidhaahdo madaxweyne muuse biixi kadibna lagu ballamay in laysugu tago waxyaaba badan laga hadlay waxyaabahaas laga hadlay waa waxyaaba keeni kara in lasii kala fogaado xal in la raadiyo dowladda waa wixii loo sameeyey waa wixii laga rabay laakiin waxaan aaminsannahay wadiiqadaas wadiiqo fiican ma aha xilliga hadda la joogana xukuumadda hal shay bisaa laga rabaa ama laba shay baan dhaho wixii ay haysay oo gacanta ay ku haysan inay sii xajiso iyo howlihii socday halka shay oo laga rabo waxaa arrima doorashooyinka wadahadalkii socday inuu sii socdo ciddii ilaahay u qorotimaada ay kasii shaqayso laakiin qof gaar u ama leh annagoo dhanna ka wada qayb qaadanayna dowlad goboleedada ka wada qayb qaadanaya dadka soomaaliyeed ka wada qayb qaadanaya maxaa yeele waa arrin na khusaysa maadaama annaga walaalaheen dariskeennana xoogaa weli kalsooni badan aysan jirinna kuma fiicna inay soo farageliyaan iyaga xataa marka annaga waxaan rabnaa walaalaheen etoobiya laftigooda inay ka taxadiraan arrimahaas annaga waxaan rabnaa kalsoonidii in lasoo celiyo dadka soomaaliyeed ee dadka reer etoobiya ka dhexe jirta laakiin annaga maalin walba arrimaheenna dowladda etoobiya inay gacmaha kula jirto wax fiican maaha arrin laga yaabo dadku inay si kale u arkaana jirto maanta madaxweynaan uga sheekeynaya taariikha mala zanawi yaa markii aan heshiina kadib waxa warwaryaa hadda ka hor dowladdeeda inaad dumisaa ku sigatay hal nin oo ciidana xuduudda kuusoo dhaafamay bannaanka iga mar way fahamteena oo maleynaa micnaha waxaan ka wadaa wuxuu realis gareeyey soomaaliya ciidan laguma qabsan karo ani waxaan aaminsanaha nin mala zanawi ka xoog badan oo dalkaas soo xukumay ama imaanaya ma jiro meeshaana uu yimiday waxaa ogwaada laga dhacay weliba annaga hadda ninkan waxaan islehen meesha yimiday waxbaa la sheesheegaa soo maa heshiisaa dhici doonaa islehen waxaasaan filayna marka dee haddii uu rabo inuu somalilandna maamulo halkaana maamulo jubbaland oo ciidan geeyo iyo gedo arrin fiican ma ah arrintaas marka waxaan leenaa annaga walaalnimaan diyaar kuula nahay colaad ma qabno waxaan rabnaa mugdiga jirana in la bixiyo waxa la qabanaya inaan isla naqaano haddii muuse biix adiga keliga aa keeni karto waa howl kale noo sheeg laakiin annaga muuse xiriiraan leenahay dadka walaalin reer waqooyi xiriiraan leenahay waa isku fiicannahay waana soomaali waxaan isku dirirna annagaa naqaana markaan kuu baahan annagaa kuu yeeranayna noogu kaadi.